يا جاريت في خلق دنيئا فأنت ومن تشاريه سواء رأيت الحر يجتنب المخازي ويحميه عن القدر الوفاء. حفل الله قطر قلي فريتانك سكول كهوصدح إلي سيكويا لدك مدورون إذا مرهان تاسي لغولي رجل يا أرضي دا سكول كاسي لغتا أيا وحاي قرابتك دعضي فقارها وين سكول كاسي أولي يهي وعانا مناسبة داس كسو قيب قلي علماء الدين وحقرد عقال لن يرى والدين يقول أهم بالشدة الدنوعية دي ذكرة دوانا يكون أقل مقالة تنورون وحانا لما أنتو دا يسودوين maamul ka iyo waliba macallimiinta iskuulkaasi oo noqday iskuul aqoontiisu ay aad u sarreyso wareynta halkaas waxa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi oo sadexe ilays sheekh abdullahi maxamuud cilmi waxaana uu sheegay in iskuulkani uusan lahayn hooy isagu leeyahay balse uu ku jiro hooy kira xafladan waxa kalifay oo mar walba aan ahamiyad gaar ah u siinaa iyada oo ay naga tan badan tahay oo ay naga tan weyn tahay dhiirigelinta ubadkan ama dhalinyaradan ardada ah aanu gacanta ku hayno iyadoo aan doonayno arday waliba inuu ka fisho oo arday kale uu isdaba mariyo oo uu dadaalo ilaana maxaa yeelay waxaa laga yaabaa kuwii kaalmaha hore haystay sanadkii hore inay waxba helin oo ay qaar hore qaar dambe oo carcartoodii qaba ay haystaan jagooyinka one iyo two iyo three qaar horena ayan waxba haysan مع والدين تو إني أجازان معلمين تساؤل شقين إيسا سيلر كماش غيان واحد سيلر اللي يداه كماش غيان حقيقة وفلن تريويان مركا والدين تلك أوحان أوران لها آد إني أجو برارويان وآي حصوص نادان معلمين تن أجن تن هوش أجن تن تي أتاغني موحي أش غيان موحي كش غيان فلن تري mise selere be ku shaqeeyaa taa aad iyo aad inay iswaydiyaan waalidiinta ayaa mudan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta ee dugsiga hoose dhexe ilays oo runtii la oran karo intii uu shaqeynayay muddadii koobnayd waxa uu samaynayaa midho wax soo saar leh oo lagu yidi diilan karo waxa weeye waan dareemaynaa waan ognahay iskuulkan inuu yahay uusan lahayn iskuul yacnii ama hooy hanti ah uusan lahayn oo u baahan yahay taana deegaanka iyagu xalkoodi waa ka dadaaleene dadku inay ku baraarugaan iskuulkani dee waa kori karaado haddii imika intaan ka sii bato waxaaba ku adag meeshii ay wax ku baran lahaayeen waxaynu ognahay marka u horeysa iskoolka ilays sida laynoo sheegay waa iskool hadeer aan filayo inuu marayo ilaa saban meelahaas ayuu maraya ardada dhigatana deewurkeeda waynu haynaa waxaan leeyahay marka u horeysa waxaa in badan la soo celceliyay oo laga soo dhawaajiyey iskoolkani ma laha bagcad ama goob waxa weeye wax lagu baro ardayda wuxuu ku jiraa kiro waxaan leeyahay reewurwid aynu raadinno oo aynu ku dhawaaqno oo aynu si kasta aynu u helaa sidii aynu bagcad u heli lahayn iyada oo abaabulkeeda uu gelayo maamulka iskoolka iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha iyo waxa weeye odayaasha dhammaanteed inagoo isku xidhaan aynu raadsanno dhul ardayda dugsigan ilays dhigata ee degmada warwar gaar ahaan xaafadda waaberi sanad dugsiyeedu wacan baan leeyahay gaar ahaan waxaan u sii hambalyeynayaa ardada a starska iyo b starska ee kaalmaha ka galay iskuulkan alaa kasii wadaan leeyahay halkaa waxaan ku sii dari lahaa ardada a staariska reer ilaysow waxay xaq u leeyihiin saan filayo in la siiyo waxa la yidhaaho free charge laga dhigo oo aan salary fee laga qaadin waxaynu ogsoonahay xafladaha oo la qabto lagu qabto goobaha waxbarashadu inay ahmiyad weyn xambaarsan yihiin ciddii tacliin iyo waxa weeyaan madaaris iyo goobo waxbarasho joogta ahmiyadda ay xafladdu leedahay waa garanayaan waxaa jira shay ardayga ahmiyad u leh oo waalidka ahmiyad u leh oo macallimiinta iyo barayaasha ahmiyad u leh oo bulshadao dhan ama deegaan ahaan ahmiyad u leh xafladda kowka ah sidee baynu u heli karnaa in laga faalloodo oo laga fikiro sidee baynu u heli karnaa wixii lahayay haddii aynu hayno waxa inaga dhiman sidee baynu u heli karnaa in laga fikiraa loo baahan yahay anugu waxaan oon lahaa haddii la hayo wixii laysu sheegay ee aad maantii hore noo sheegtayna dhulka ahaa waxa dhimanna waxaa la rabaa inaynu
nidaamka ugu dhow ee loo dabayn karo aynu u dabayno. anigu ma bedbedelayo korkorina maayo, waxaan leeyahay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Ilays, waxaad soo dejisaan ajande fanraysin ah oo lagu helayo dhaqaalihii dhulka lagu helayo. runtii xaafadda waa beri, waxaad moodaa inuu waa loo beryey intii waxa weeye iskoolka la furay oo ay heleen ubadkii aqoontayaysan iyo waxa weeye xaflado joogtaa iyo aqoon lagu tartansiinayo. marka waxaan leeyahay ardayda Ilays hoose dhexe, insha allahu tacaala aqoontiina kusii dadaala oo aynu ardayda ugu samayn lahayn boosas ay ku kifaaxaan wax ku bartaan inaynu aad iyo aad isu dareensiinaa fiican. waxa weeye xagga iyaga gabdhuhu kuma gamaangegay habaas weyn googoos xariir iyo kabday gurada teedsheen gayaankii yimaadiiyo martidu gogol ma waayaan qasabyaashayaan aabihii geela'aan mudan. qaradaha adduunyada dhammaantood qurumaha ilaah dhigaydhigashada aqooneed cilmi baa la isku dhaafaye, aqoon baa daawo caafimaad iyo hadba curiyo keentee, hawadii cadceedaa tamar lagu celceliyaa, macdan caynbacayn oo lagu cunay badraal baabada cidhifyadeed iyo laga baadhay ciiddee, arday ay culumtii iyo casharada tacliinteen laga caajisayn baa lagu ciilbaxaaye. waxa uu baranayo, waxa uu dhiganayo, macalinku waxa uu soo siiyey, suuqa meeshuu ka marayo, halkuu ka taagan yahay, isagoo ilmaha lala socdo, hooyadu weliba tarbiyadeyso, tarbiyadda koowaad uu ka soo qaato, unbaa ilmahan iyo asax u gaadhaya. laakiin macalinku ma gaadhayo, macalinku wuu gaadhaya, laakiin macalinku marka hooyada uu ka soo baxo guriga, uu ka soo baxo ilmaha, ilma tarbiyadaysan uu ka soo baxo, ayaa macalinkuna heer uu gaadhi karaa, ardayguna heer gaadhi karaa. magaalada tani Warwar ayaa waxa ay tahay mid iyadu ka hana qaaday dhinaca waxbarashada, waxaana maalmihii ugu dambeysay la arkayay arday aad u tiro badan oo ka qalin jabinaysa goobaha waxbarasho ee kala duwan ee ku yaalla magaalada tani Warwar. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Warwar.